Assalamu alaykum saaxiibey al kulligeenba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Gara TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamida wafdi ka socda dawladda Soomaaliya oo magaalada London u jooga si ay heshiis ula galaan shirkada ka shaqeeya sahaminta iyo qorista shidaalka iyagoo tagi doona shirkadahaasi biyihii laga ceyriyay Kenya loona xugmiyay Soomaaliya dawladda Turkiga oo dhisaysa xulifo adag oo la mid ah kuwa reer galbeedka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kaalimaha hore uga jirta xulifadaasi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabay heshiis muran dhaliyay oo uu la galay saadada John iyo kulana Jees isagoo tilmaamay inuu iska caafiyay labadaasi shaqsi maamulka Puntland oo ku dhawaaqay kuraasti ugu badnayd oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso xilli halkaasi ay khilaafyo weli ka jiraan iyo dawladaha Kenya iyo Ethiopia oo ku heshiiyay qorshe ka dhana ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalay diyaar garoobo saaxiibayaal isku soo noqon haboon mar kale saaxiibayaal halkani waa Gara TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal sidaad hor u dhaca wararkeena ku daawateen wafdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada London ee xarunta waddanka Britain halkaasi way u joogaan si ay heshiis ula galaan shirkada ka shaqeeya qorista iyo sahminta shidaalka sida ay sheegayso xogta laga helay wafdigaasi uu hor kacayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dawladda Soomaaliya oo dhawaan waayay kursigiisa xildhibaanimo sidoo kalena uu qayb ka yahay gudoomiyaha hay-adda batroolka gudoomiye ku xigeenka hay-adda batroolka iyo nin la sheegay inuu agaasimo ka yahay wasaaradda batroolka saaxiib dhowna la ah wasiirka laguna magacaabo sheekey ayaa magaalada London u jooga inay heshiis la galaan laba shirkadood oo ka shaqeeya sahaminta iyo baarista shidaalka wafdigani ayaa u tagay magaalada London inay saxiixaan heshiis shidaalkaasi uu lala galayo shirkadda Coastline Petroleum iyo sidoo kale shirkadda kale ee Liberty Petroleum iyadoo laga dayrinayo saxiixa heshiiskaasi xilli waddanku ku jiro marxalad doorasho oo kala gura xogta laga helay wafdigani iyo heshiiska ay doonayaan inay la galaan labadaasi shirkadood ayaa sidoo kale sheegaysa inuu qayb weyn ka yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kaasi uu xiriir dhow la leh labadani shirkadood wararka qaarna ay sheegayaanba inuu saami ku leeyahay heshiiskani waxaa la sheegay in aysan wax badan kala socon qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabiga Soomaaliyeed sidaa darteedna uusan habboonayn in xilligani la galo heshiis la xiriira hantida ummadda Soomaaliyeed sargaalka tirsan hay-adda batroolka ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho isagu laakiin aan magaciisa la soo bandhigaynin ayaa waxa uu tilmaamay in heshiisku yahay mid ay wataan shakhsiyaadka gaar ah si ay uga faa'iideystaan dana ay iyagu leeyihiin waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi waxaa nasiib xumo ah in heshiiska shidaal ee Soomaaliya lagu saxiixayo qol mugdiya iyadoo laga qarinayo shacabka Soomaaliyeed waxaana lama huraan ah shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay si wadajir ah uga hortagaan xaraashka hantida qaran oo ay horseed ka yihiin shakhsiyaadka gaar ah oo doonaya inay danahooda ku hagaajiyaan ayuu tilmaamay sargaalkani ka tirsan hay-adda batroolka ee dowladda Soomaaliya heshiiskani waxaa la aaminsan yahay inuu wax ka og yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka Maxamed Xuseen Roble iyada oo ninka horkacaya oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Shiiqalo uu xiriir wanaagsan la leeyahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lana aaminsan yahay inuu amarkiisa ku aaday saxiixa heshiiskaasi
danka kale Xasan Cali Qeyre ayaa gadaal ka riixay heshiiskan kaalin weyn ku leh maadaama la tilmaamay inuu wanaagsan yahay xiriirka kala dhexeeya shirkadahaasi ka shaqeeya dhinaca shidaal baarista iyadoo wararka qaar soo baxayna ay tilmaamayaan in si heshiiskani loo musuqmaasuqo dib loo dhigayo taariikhda saxiixa si loogu ekaysiiyo heshiis soo baxay waqti hore cabsida laga qabo heshiiskani waxaa sare u qaadaya marxaladda uu xilligani dalka ku jiro iyadoo hay-adaha dowladdu dhammaantood ay yihiin kuwa xilgaarsiina isla markaana aan awood u lahayn in ay galaan heshiisyo masiiriyo oo ku saabsan hantida maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed shirkadahani magaalada London heshiiska kula galaya wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonayaan inay shidaal baaris ka sameeyaan biyihii dhowaan ay dowladda Soomaaliya u xugmaysay maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ lagana ceyriyay dowladda Kenya ka gadaal markii la tilmaamay in ay qaab booba ku sheeganaysay intii ay labada waddan ee dariska ah ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga daba lusheen qalfoof badeedka la isku haystay dowladda Soomaaliya awood uma aanay lahayn in ay heshiis la gasho shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhanka shidaalka iyo soo saarista kheyraadka badda maadaama biyuhu ay hayeen kuwa muran ku jiray haddase maadaama maxkamadda qaramada midoobay ee garsoorku ay gaadhay go'aan kama dambaysa waxay shirkaduhu si toosa u bilaabi karaan shaqadooda la xidhiidha dhanka shidaal baarista haddii ay heshiis rasmiya ka haysaan dhanka dowladda Soomaaliya dadka intiisa badan ayaa aaminsan in heshiis caynkani oo kale uusan ahayn wax lala dhuuman karo isla markaana loo baahan yahay in loo soo bandhigo shacabiga Soomaaliyeed lana wada ogaado laakiin wax dhibaato ahi kuma jirto haddii sidaasi uu yahay heshiisku lana ogeysiiyo shacabiga Soomaaliyeed loona soo bandhigo warbaahinta si waadaxa maadaama qorshe kasta oo shidaal baaris lagu sameeyo ama kheyraadka lagu soo saaro uu faa'iido u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed horey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u sheegay in tan iyo markii waddanku uu garay marxaladda kala guurka ah aysan jiri karin heshiisyo waaweyn oo quseeya masiirka ummadda iyo waddanka oo lala galayo hay-adaha caalamiga waxaana sidoo kale amarkaasi la mid ah soo saaray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ku wargeliyay golihiisa wasiirada inaysan gaari karin heshiis iyaga u gaar ah oo aan lala soo socodsiinin hoggaanka sare ee xukuumadda maadaama dalku galay marxalad kale guura hay-adaha dowladduna ay yihiin kuwa xilgaarsiina waa hagaag saaxiibayaal qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan dowladda Turkiga ayaa xilligani waxay wadaa qorshe ay ku dhisayso xulifa caalamiya way isgarabsadaan taasi oo la mid ah kuwa u dhisan reer galbeedka sida gaashaanbuurta NATO waxaana la sheegay in qorshahani uu ambaqaadayo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan in ay kaalin muhiima ka qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo xiriir baaxad weyn xilligani la leh xukuumadda Ankara dowladda Turkiga ayaana marka hore intaanay ku dhawaaqin dhismaha xulifadaasi waxay doonaysaa inay isku soo jeedo wadamada ka mid ah noqonaya gaashaanbuurtaasi si ay marka hore iyagu dhexdooda isku fahmaan kadibna loo aasaaso iskaashiga xulifadaasi cusub wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya mudane Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa qadka telefoonka wada hadal kula yeeshay dhigiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan mudane Jeyhun Bayramov iyagoo ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada waddan Soomaaliya iyo Azerbaijan labada wasiir ayaa wada hadalkooda ku lafaguray sidii labada dowladood ay u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaaga oo taabanaya dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda ganacsiga
iyo waxbarashada iyadoo hoos laga xariiqay muhiimadda ay labada dalba u leedahay horumarinta cilaaqada ku qotoma danaha qaran ee labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Wadahadalkani ayaana la sheegay in ay dabada ka soo riixday dowladda Turkiga si ay u wanaajiso dhammaanba xiriirka wadamada ka mid noqonaya xulifadaasi si ay marka hore iyagu dhexdooda u wanaajiyaan cilaaqaadka labada dowladood. Dowladda Turkiga ayaa hadda xiriir aad u sarreeya la leh labada dowladood ee Azerbaijan iyo Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay markaasi kaalimaha ugu muhiimsan ka soo muuqdaan labadani wadan ee sida weyn ay isku dhex galeen Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay waxay la soo banbaxaysay awoodda dhanka milatariga iyo dhaqaalahaba, iyadoo wadamada reer galbeedka ee xulafooyinka kala duwan samaystay ay ka dhakafaarsan yihiin qorshaha keligiis uu ku wajahayo Turkiga horumarinta hubkiisa iyo dhaqaalihiisa. Waxaana jira markaasi in qaar ka mid a wadamadaasi ay haatan fayl ugu jiraan iibsashada hubka ay soo saadho dowladda Turkiga, kaasi oo xilligani loo babacadhigi waayey. Dhanka kalena, safaaradda ugu weyn ee Turkiga ayaa ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo dowladda federaalka ka caawiyey arrimo la xiriira dhismaha ciidanka qalabka sida, waxaana uu tababaray cutubyo kala gedisan oo ka mid a ciidamada militariga ee dalka xilli ay aad u burbursanaayeen daciifna ahayd awoodda ciidamada qaranka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhowaan loo doortay xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii muranka badan dhaliyey ee uu magaalada Dhuusamareeba kula yeeshay Saadiq John iyo Kulanajis. Labada sargaal ee uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahaa kuwii uu horey ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xaruntiisa magaalada Muqdisho bishii Diseembar ee sanadkii 2018, halkaasi oo lagu dilay inta badan ilaaladiisii. Kulanajis iyo Saadiq John oo si la mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee dalka ayaana kulan uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor kula yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa aad uga niyad jabay qaar ka mid a taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shacab kale uu ku eedeeyey in uu kursi xildhibaanimo dhaafsaday qadiyadiisa. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka jawaabay arrinkaasi, waxaana uu kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa. Qoraalka uu soo dhigay ayuu ku yiri madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor ayaa isku kaaye keenay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdullaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajis, oo labaduba xildhibaano uga soo baxay galmudug. Kulanka oo aan la sii qorshaynin ayuu madaxweyne qoorqoor codsaday inaan ka wada hadalno dib guud iyo mid gaar ah oo horay inoo dhex yaalay isfahan iyo heshiis bilowa ayaynu gaarnay labadaasi sargaal, ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale difaacay heshiiska uu la galay Saadiq John iyo Kulanajis, waxaana uu tilmaamay in isagu qofkii doona uu cafin karo isla markaana siyaasadiisu aysan ku dhisnayn kala argoosi. Horey ayaan dad dhib inoo geystay u cafinay sababtoo ah siyaasadeenna ka argudasho iyo kala adkaansho ma ahan, laakiin marna cadaaladda kama tegayna, ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofkii dhib loo geystay uu cafin karo goorta uu doono, gaar ahaan marka loogu soo geed fariisto. Tani ma ahan mid ka hor joogsanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qofkii dhibanaa inuu cadaalad raadsado, ayuu intaasi ku daray. Siyaasi walba waxaa maxkamada dadweyne u ah soo yaalkiisa dadku wada hayaan, isagayna dan u tahay inuu ka garaabo gafkiisa, cafisna u raadsado qof kasta oo wax ka tabanaya. Haddii dalku yeesho maxkamad, micno leh waxay inoo xallin doonaan waxyaabo badan mustaqbalka, waana mid ay tahay
in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkiisa si cad ugu sheegay inuu cafiyay wixii isagu u qabay een kulanajii siyaasadda John, laakiin waxa uu tilmaamay inaanu ka baryeeli karin dembiyadii kale oo ay galeen, iyadoo ay muuqatay inuu la jeeday ilaaladiisii oo iyagu dad aan isaga ahayn ay dhaleen kana soo jeeday. Hadalkiisa waxaa laga dhadhansaday anigu tii isoo gaadhay waan cafiyey, laakiinse marnaba kuwa kale ee dhibanayaasha ahi iyagay u taallaa inay cafiyaan iyo inay dembigii laga galay cadaaladda ku raadsadaan. Dhowaan ayay ahayd markii si kadisa looga arkay warbaahinta bulshada sawir kulmiyey madaxweyne Qoorqoor Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanajii siyaasadda John. Raggaasi oo horay u ahaa kuwa aad ugu kala fog arrimaha siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray 2018 bishii December gurigiisa isaga gacan ayaa laga dhaawacay, waxaana sidoo kale la dilay 5 ka mid ah ilaaladiisa, waxaana xilligaasi weerarka uu dusha u saaray ee Nasaadaq John oo ahaa madaxii guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale kulanajiis oo isaguna qayb ka ahaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. aan ku siqo wararka ee guddiga CIT ee maamulka Puntland ee arrimaha doorashooyinka ayaa shaaciyay qayb ka mid ah kuraasii ugu horreysay oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo doorashadooda la qabanayo maalmaha fudud ee nagu soo haya. Guddiga ayaa soo saaray liiska 16 kursi oo kala ah hoob 220, hoob 169, hoob 76, hoob 149, hoob 157, hoob 142, hoob 227, hoob 190, hoob 228, hoob 234, hoob 273, hoob 83, hoob 222, hoob 36, hoob 27, hoob 158. sidoo kale warqadda ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in jadwalka doorashada kuraastani iyo sida ay u kala horreeyaan in ay dib ka soo faahfaahin doonaan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho sida uu shaaca ka qaaday guddiga doorashooyinka CIT ee Puntland, waxaana kuraastani la shaaciyey in lagu dooran doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah deegaan labaadka doorashada Puntland marka laga soo tago magaalada Garoowe uu ku soo beegmaya, iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Puntland iyo Jubbaland ay hakada ku hayeen arrimaha doorashooyinka, isla markaana wada hadal dhanka telefoonka uu kula yeeshay Rooble oo canaan kala dul dhacay. sida aynu ku sheegnay wararka iyagii hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada hadal qadka telefoonka la yeeshay Daniya Axmed Madobe ayaa markaasi u sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda dib u dhac kasta oo ku yimaada arrimaha doorashada haddii aysan ka soo bixin heshiiskii ugu dambeeyay ee doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho. Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn isha loogu hayo, isla markaana ay caqabadu ka jirto, waxaana deegaan doorashada labaad ay u tahay maamulka Puntland. Boosaaso waxaa gacanta ku haya ciidamada BSF-ta oo dhowaan halkaasi kula dagaalamay ciidamada kale ee Puntland oo ka amar qaadanayay madaxweyne Dani kadib khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka BSF-ta iyo Dani. aan ku siqo wararka ee Kenya iyo Ethiopia ayaa ballan qaaday inay sameyn doonaan howlgallo ka dhana weerarada argagixisanimo ee ka dhaca xadka u dhexeeya Kenya iyo Ethiopia si xal looga gaaro, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Kenya. Labada dal waxay ku heshiiyeen iskaashi amni oo xooggan si loola dagaalamo argagixisada xuduudaha iskaga gudba si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Taliyaasha booliiska ee labada dal ayaa ku kulmay Addis Ababa, waxayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dembiyada ka dhaca xuduudka. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la bilaabo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo jamhadda kale ee Shiine la yiraahdo si loo joojiyo falalka ay ka wadaan xuduudka. Labada dal ayaa saxiixi doona heshiis is-afgarad oo ku saabsan howlgalka wadajirka ah
ee lagula dagaalamay ururada gargaarsada taliyaha guud ee booliska Kenya Hillary ayaa sheegay in Ethiopia iyo Kenya ay isku afgarteen inay sare u qaadaan iskaashiga dhanka xogis-dhaafsiga isagoo intaas ku daray in heshiiska is-afgaradka uu awood u siinayo labada dal in ay awood u adeegsadaan kooxaha gargaarsada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.